afar iyo labaatanka bishii ayay ahayd markii khadka internetka uu ku go'ay koonfurta Soomaaliya, waxaana guuyay markab ay leedahay dowladda Cumaan sida ay dowladda Soomaaliya ay horey u xaqiijisay, gaar ahaan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Shir jaraa'id ee maanta saxaafadda xarunta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda ayaa waxa uu wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ku xaqiijinayay in dib loo hirgeliyey khadka internetka Soomaaliya. Loo soo celiyo adeegii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddadaas ku dhow 3 toddobaad waxaa dalka soo gaaray khasaare dhaqaale oo taabtay qaybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga dowladda. Hase yeeshee, waxa ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas. Shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaamaha aan doonayna. Wasiirka ayaa sheegay doorka ay ku leedahay dowladda Soomaaliya dib u soo celinta khadka internetka, asigoona u mahadceliyey wasaaradaha ay wada shaqeynta ka dhexeyso sida wasaaradda dekedaha iyo ciidanka AMISOM oo muddada khadka internetka la sameynayay ku hoolanaa siday amniga u sugi lahaayeen. Sugitaanka markabka iyo injineerada iyo farsamayaqaanada saaran cilad bixinta khadka internetka ku mashquulsana inta biyaha Soomaaliya ku sugan yihiin. Waxaan kaloo si gaar u mahadcelinayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo noo fududeeyay inaan isticmaalno doomahooda si loo gaarsiiyo ciidamada iyo qalab kale loo baahan yahay markabka biyaha badda fadhiya loo gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad gaar u bixinaynaa wasaaradda degedaha iyo maamulka dekedda gacantii ay ka geysteen in hawshaas cilad bixinteeda iyo fududeynteeda ha noqoto fursadihii loo baahnaa oo dhan in dekedda ay isticmaalaan iyo biyaha Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AMISOM oo runtii ayagana qayb lixaadle ka qaatay ilaalinta shaqaalaha iyo markabkaas intii hawsha ay socotayna dul saarnaa gacan weyn ka geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda adeeggaas oo gaarka loo leeyahay adeeggaas bixisay oo habeen iyo maalin aan ka saaxanin in hawshaasi dib loogu soo celin lahaa, adeeggaasna ummadda dib loogu soo celin lahaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhammaan anigu ku hadlayay afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Internetka Soomaaliya ayaa waxa uu go'ay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana muddo dhibaato ku qabay xarumaha travel agency-yada iyo xarumaha warbaahinada oo wararka inta badan laga diro. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.